weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ka socda deegaanka Daarunaama ee gobolka Shabeelada Dhexe. Dagaalamayaalka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkan ku qaaday xiriir ciidamada dawladda ee kuwa deegaanka ee Daarunaama ku lahaayeen, waxaana wali socda dagaalka u dhaxeeya ciidamada tirsan militariga Soomaaliya kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo weerar ku qaaday deegaanka. Dagaalkan oo bilowday saaki waaberigi ayaa ilaa haatan socda, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka ay weerarka ku soo qaadeen Daarunaama, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab kii qabsaday deegaanka Daarunaama ay weerar kale doonayeen inay ku soo qaadaan deegaanka Al-Kawsar, balse ciidamada dawladda ee kuwa deegaanka ayaa weerar ogaal celis ku qaaday deegaanka ay soo weerareen markii hore Daarunaama, waxaana macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in weli dagaalku u socdo, Al-Shabaabna ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daarunaama ee gobolka Shabeelada Dhexe. Xogaha hordhaca oo warbaahinta Shabeelaha heshay ayaa ku waramaya in ciidamada Maacuusleyda ee deegaanka oo saakadii hore dagaalka uu ku bilowday ay dhowr jeer Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanka Daarunaama ee gobolka Shabeelada Dhexe, gurmadna uusan gaarin, halka warar kale ay ku waramayaan in ciidamada Maacuusleyda ay ka baxeen magaalooyin ay ku jirto Al-Kawsar walow aan la xaqiijin karin. Deegaanka Daarunaama ee gobolka Shabeelada Dhexe oo ay Al-Shabaab saaka weerareen waxaa ku sugnaa ciidamada kuwa dadka deegaanka ah, waxaana markaasi wararka qaar ay sheegayaan inaysan joogin wax dad ah. Wararka laga helayo aagga dagaalku ka socdo ayaa sheegaya in Al-Shabaab oo qabsaday deegaanka Daarunaama hadda laga difaacayo deegaanka Al-Kawsar ee gobolka Shabeelada Dhexe oo ay doonayaan inay qabsadaan. Deegaanka Daarunaama ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa dhawaan ay qabteen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka, waxaana xusid mudan in deegaankan aysan joogin wax dad ah. Jaafar Maxamed, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.